wiilka ra'iisul wasaaraha ah sheeganaya wuxuu ka shaqaysan jiray Hargeysa wuxuu u shaqayn jiray hay'ad UN oo la yiraahdo ILO wuxuu ahaa qofka ugu corruption oo bila aadan soo mara the most corrupted person ayuu ahaa maxamed kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa Hargeysa ka caydiyay markii loo adkeysan waayay corruptionkiisii iyo wuxuu hay'adda ku hayay maantana dad ayuu soo hor fadhiisanayaa oo waxa u sheegaya waa qofka noocaasa ee hay'ad iyo hay'adda ILO in dalka Soomaaliland laga saaraba keenay sidoo uu sameeyay shilimadii dadka loogu soo tala galay tabaalaysan ee ummadda reer Soomaaliland maantana wuxuu ka hadlayaa amni dadka Soomaalidu waa dad habaar ku dhacay inuu habaar ku dhacay waxa ku cadeynaya kaasoo kala mas'uuliyad u qabanaya oo u soo fariisanaya goob